Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo xarunta kumelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hoggaaminayay Ibrahim Cali Hussein gudoomiyaha hay'adda Patroolka Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha kuhugeenka gudigaasi Aasho Usmaan Axmed iyo sidoo kale Ibrahim Axmed Abdiqaadir Bafo oo hubin ka ahaa gudigaasi isla markaasna uu ku matalo Koonfur Galbeed Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirro iyo agaasimiyaal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxa ugu horeen warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda patroolka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shu'eeb Cali iyo Ibrahim Abdiqaadir Maxamed Bafo oo hubin ka ah hay'adda patroolka Soomaaliyeed waxa ugu horeentii warbaahinta kaga warbixiyay socdaalkooda socdaalkii ugu horeeyay hay'adda ay sameeyso Koonfur Galbeedna imaato anigoo ah wakiilka Koonfur Galbeed oo qaabilsanahay hay'addaas ayaan xoogga saarnay safarkii ugu horeeyay inuu tanoqdo sida gudoomiyaha uu ka dhawaajiyay kheyraadka Ilaahay ku manaystay dalkan kaliya ma wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga laakiin kheyraadka kale oo ku jira taasina ujeedadeedu tahay safarkan in loo sharxo dhalinta yar maamulka iyo guud ahaan sidii kheyraadkaaneyti uu uga faa'iideysan lahaa maamul goboleedkan gudoomiyaha hay'adda patroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta nagu soo booqday magaalada Baydhabo wafdi asi uu hoggaaminayo waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow dalka wadalkaagii deegaankaagii Baydhabo janaay ku soo dhawow safar shaqo ku soo gaaray magaalada Baydhabo waxaan leenahay ku soo dhawow mar labaad mise saddexaad aadaada maasantaa Ibrahim Cali Hussein gudoomiyaha hay'adda patroolka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay safarkan uu yahay safarkii ugu horeeyay gudigan ay ku tagaan mid ka mid ah maamul goboleedada dalka wuxuu sheegay maalmaha ay joogaan in ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka isla markaasna ay kala hadli doonaan sida ay ugu faa'iideysan lahaayeen kheyraadka dalka markaas baan ugu faraxsanahay een Koonfur Galbeed ee noqoto meeshii ugu horeysay ama een dowlad goboleedka ugu horeeyay oo soo booqano een waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa nasiibna adinka aad u yeelataan inaad hay'adda markii ugu horeysay meeshii ugu horeysay timaada ee noqoto een Koonfur Galbeed runtii magaalo aan jecelnahay waaye magaalo aan naqaano waaye magaalo aan een aan mataqaana xiriir badan wada leenahay een aad baan u farxad gelinaysa inaan halkan maanta idinla joogno waana ku mahadsantihiin ayadoo jimcaha ay tahay waqtigii aad nasan lahaydeen oo shaqada aad ka nasan lahaydeen aad nagu soo dhaweysaan halkan een ujeedada safarkeena waa saan ka dhawaajiyay inaan bilowno xoojino xiriirka wada shaqeyn ee hay'adda patroolka iyo guud ahaanba wasaaradda patroolka iyo dowlad goboleedka mataqaana isma Koonfur Galbeed inaan xoojino inaan wada shaqeyn hoose iyo mid hoos ah iyo mid kalaba aan yeelano oo si joogto ah isaga warheyno Qasim Maxamed telefishinka caalamiga ee Sun TV magaalada Baydhabo Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaan qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.